ku soo bir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar hadii aad ku cusubta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xilligan aynu joogno, wadamada waaweyn waxay aaminsan yihiin xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa ku dheelayo in ay yihiin wadamada saboolka ah, wayna ku eedeeyaan. Laakiin ma u malaynaysaa inay dalalkani waaweyn gafaf iyo dhibaatooyin ay u geystaan wadamada saboolka ah? Maanta waxaan soo gudbin doonaa taariikh hore. Waxaan kaaga sheekeyn doonaa qof dumar ah oo nooleed xilligii dalalkani ka talin jireen qaaradda Afrika, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee ku yiilay qarka webiga Jamtas ee Koonfur Afrika. Gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Sarah Batman, oo na dhalatay 1779. Sarah waxay ahayd gabar qurux badan. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo 2 sano jir ah, aabaheedna wax yar kadib ayuu dhintay, kaasoo ahaa xoolo dhaqato. Markii ay yareed, waxay ku nooleed nolol adag. Sarah waxay guursatay iyadoo da'yar ah, waxayna dhashay wiil, laakiin waa uu ka dhintay markii uu gumeystihii Netherlands ay soo galeen waddanka ninkeedii ayay dileen. Sarah markii ay da'deedu ahayd 21 sano jir, waxaa qabsaday una shaqeynaysay reer Holland. Sarah way qurux badnayd, laakiin waxay lahayd astaamo jireed oo tolkeeda caan ku ahaa, taasoo ah inay gadaal u weyneed. Astaamahaasi ayaa soo jiitay gumeystayaalkii caddaanka ahaa. Qoyskii reer Hollandka ahaa nin dhaqtar British ah oo la yiraahdo William Dunlop ayaa soo booqday. Kadib waxa uu arkay qaabka Sarah, gaar ahaan siijeedkeeda. Sidaas darteeda wuxuu ka codsaday cidda ay u shaqeynaysay in ay ka iibsadaan, maadaama ay adoon ahayd una safriyo Britain. Shaqabixiyuhu markii hore wuu diiday, laakiin dhakhtarkii ayaa awooday in uu ku qanciyo inuu doonayo. Sidaas daraaddeeda sayidkeedii ayaa ogolaaday inuu iibiyo. Kadib markii uu gudoomiyaha gobolka Master Henrik Kaiser oo uu ogolaaday, markii la kala saxiixday, socdaalkii iyo jahannimadii London ayaa u bilaabatay. Markii ay Sarah la timid milkiilaheeda cusub magaalada London 1810, iyadoo 21 jir ah, daraasado taxane ah ayaa lagu bilaabay jirkeeda, iyadoo loo geysanayo meel ka dhac ku aadan sharafta aadanaha. Intaasoo keliya looma geysan, laakiin waxaa lagu qasbay in ay ka shaqeyso goobaha loo yaqaano Piccadilly Circus for Animals, waxaana lagu qasbay inay ka soo hormuuqato daawadayaasha hortooda iyadoo qaawan, si ay u arkaan qaabka jirkeeda iyo siijeedkeeda. Waxaana lagu qasbay inay u dhaqanto sida xayawaanka, oo ay u istaagto una fariisato. Waxaa kaloo lacag dheeri ah laga dhigay qofkii doonayo in uu taabto jirkeeda inuu la baxo lacag dheeri ah, taasi oo ah nooca adoonsiga ugu xun. Waxaa kaloo lagu qasbay inay dhoosho. Waxaa la siin jiray waxaan ku filneen baahideeda. Kadib shaqadani ay haysay Sarah waxay keentay in ay ku soo xoobmaan dadka ayna taabtaan jirkeeda. Markii la aasaasay Ururka Afrika, ayaa ku baaqay in la sii daayo addoommada oo dhan, micnaha la xoreeyo addoommada oo dhan. Roberto Wetherburn iyo Jamaica urur ka soo jeedo ayaa u dooday. Buuqani iyo doodan ayaa ka hor istaagay Ingiriiska in ay Sarah ka soo muuqato ciyaaraha iyadoo qaawan. Kadib 4 sano oo ay joogtay London, Sarah ayaa mar labaad la iibsaday si ay ugu shaqeyso goob kale oo lagu caweeyo. Kadib markii ay arkeen dadweynaha Faransiiska jirkeeda iyo siijeedkeeda, qoraayaasha Faransiiska waxa ay sameeyeen riwaayado majaajilo cunsurnimo ah. Ragga Faransiiska ayaa Sarah daawanayay, waxayna ku qasbeen inay ka shaqeyso dhilleysi aad bayna u cabi jirtay si ay u ilaawdo sharaf dhaca iyo bahdilka ay ku nooshahay. Addoonsigani iyo ceebtan ma dhammaan
way sii socdeen. Kadib markii dhaqtarkii Napoleon uu iibsaday Sara oo isagana bilaabay in uu wax ku barto jirkeeda qaab anatomikal ahaan, ilaa been abuur laga keeno oo la yiraahdo Afrikaanku waxay u eg yihiin daayeer, isla markaana ay noqon karaan nooc daayeer ah. Sara waxay ahayd 26 jir, waxayna dhimatay 1816 kadib nolosheedii cadaadiska badneed. Dhimashadeedii Sara kadib, xitaa jirkeedii ma uusan nasan, maadaama saynisyahan Jugifer jirkeedii kala gooyay oo maskaxdii ka saaray, wuxuuna ku shubay qalfoofkeedii formalin si ay u caddeyso in dadka Afrikaanka ay yihiin daanyeer. Meedka Sara ayaa lagu soo bandhigay matxaf ku yaalo Paris 1974, laakiin markii Mandela xukunka Koonfur Afrika la wareegay, ayuu wuxuu bilaabay inuu wadahadal la galo dowladda Faransiiska, isaga oo ka dalbanaya meedkeedii. 1994 wuxuu ku guuleystay arintaasi.